markii labaad oo gudoomiyaha golaha wakiilada la dooranayo waa dimuqraadiyadda caadadeeda ayay tahay in dadku ay ku kala baxaan cod hadday gudoomiye golo wakiil lahaydna waxaa lagu kala baxayaa cod xildhibaan hadday madaxweyne tahayna waxaa lagu kala baxayaa cod babliga oo dadweynaha ummadda somalilan ay kulligood wada codaynayaan waxaan markhaati ka ahay inaan codkaasi dhacay oo lagu kala baxay 38 iyo 39 waad garan karaysaa sida ay u tahay tight anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Kulmiye laakiin waxaan u codeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Taryan sababta aan ugu codeeyayna wax kale ma aha waa constituency-gaygii waa dadkii deegaanka ummadda iyo dadka aan ka soo jeedo waxaan ku ixtiraamay inaan codkayga siiyo constituency-gayga aan ka soo jeedo oo igala soo hadashay daafaha dunida oo dhan dadkuna waxaa loo baahan yahay taariikhdu iyadaa isqori doonta cidda Soomaalilan wuxuu ah ee cod u haysa ee dhul u haysa ee dad u haysa taariikhdaa qori doonta waxaan kaloo markhaati ka ahay in aniga iyo Cabdiraxmaan Talyaanle midna uu gudaha ku dhintay midna dibadda ku dhintay sababo badan awgood oo jira sidaa daraaddeed waxaa dadka deegaanka iyo bulshada aan ka soo jeedaa ay isugu noqon doonaan tashi buuxa oo ballaaran oo aanu ku hoggaamino meesha ay dadka iyo dadku u arkaan dantooda anigu ma odhanayo dee adigu ogow laakiin waxaa khasaba in aanu deegaan ahaan Soomaalilan ka biximayno waanu ku jiraa waanu u shaqaynay adeer heerkaasaan soo gaadhsiiyeen in la yiraahdo ma Soomaalilan baad ka baxaysaa maish laakiin inaanu political regrouping samayno waa ku khasbanno oo aanu isu durno dadkayaga iyo deegaankayaga oo aanu hor dhigno wixii dan u ah maya maan odhan anigu markii horena kuma qanacsanayn haddana kuma qanacsan haddana waa ka soo horjeeda wax badan aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa dimuqraadiyadda meesha ka dhacday waana sababta aan rabo inaan dadkii deegaanka u caddeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu